episode dhowaad ee daawadayaal barnaamijka raaxo aanu ka diyaarinay xiisada u dhaxeysa wadamada Mareykanka iyo xulufadiisa iyo wadanka Kuuriyada Waqooyi oo aynu ognahay in xaaladoodu ay meel xun marayso sanadadii u dambeeyay iyo waliba gaar ahaan muddooyinkii u dambeeyay oo sidayn ognahay ay wadanka Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay ku siganayeen markaas in ay isku dhacaan Kuuriyada Waqooyi oo nin da'yar oo dhowr iyo soddon jir ah oo hoggaamiye ka yahay oo lagu magacaabo Kim Jong-un ayaa waxa ay u muuqataa in wadankaasi haatan uu ku tallaabsaday awood dhinaca militariga waxaana la sheegaa inuu kaalmaha ugu sarreeya kaga jira wadamada caalamka isagoo ku guuleystay sidoo kale in uu sameeyo hubka nuclearka ah oo ah kan haatan dunida ugu khatarta badan leh sidoo kale waxa la sheegay in hadda uu ku guuleystay oo uu sameystay gantaalaha ridada dheer leh iyo waliba hubka khatarta ah ee hydrogen-ka loo yaqaan isagoo tijaabiyay gantaalaha qaaradaha isaga kala goosha oo uu sheegay waliba in wadanka Mareykanka uu gaaray gobolada wadanka Mareykanka intooda badan oo markaas si fudud ay u duqeyn karaan bal hadaba daawadeel waxaan istul taagi doonaa sida mustaqbalka ay noqon karaan xiisada u dhaxeysa wadamada Mareykanka iyo waliba xulufadiisa oo dhinaca iyo dhinaca kale oo ah Kuuriyada Waqooyi iyadoo dadka qaarna waliba ay sheegayaan in dagaalka u dhaxeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka iyo waliba xulufada taageersan Mareykanka in uu sababi karo dagaalkii saddexaad ee adduunka oo dad badan ay markaasi la filayo in uu qarxo sanadada soo socda ee 2022 barnaamijkan gaarkaana waxaa si wada jir ah daba idinku diyaarinaya daawadayaal anigoo Mustafa Maxamed Umar iyo waliba Cabdi Samad Cali Axmed waa tahay Mustafa aad baad u mahadsan tahay sad la socoto muddooyin ku dambeeyay wuxuu dagaal xoogan oo dhinaca hanjabaada iyo aan waxba la isku harin oo dhixay xulafada hoggaamiyaha dalka Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayadoo labada dhinac ay marar badan ku sigatay inay faraha isula tagaan inta badan xeelereyaasha ka faalooda amuraha dagaalka amuraha dagaalada iyo maxay tahay khilaafyada caalamku ay waxay tilmaamaan in arrinkan hadii aan la xakamayn ama dunidu aanay talaabo degdeg ka qaadin labada dhinac bal inuu halkaasi amba dagaalkaasi inuu wadada u xaari karo inuu bartaasi ka qarxo dagaalkii dagaalka saddexaad ee dunidu Mustafa Arka ka warbal waa tahay Cabdi Samad sidayn ognahay dad badan ayaa wadnaha farta ku haya oo dagaalkan inkastoo aan ay dad badan sheegayaan inaanu dagaalkan ahayn mid dhabka ah dhinacyada oo uu yahay mid markaasi iska jugjug meeshaad jooga balse haddana khatarta meesha lagama saari karo oo sidayn ognahay Kuuriyada Waqooyi waxay mar walba markaasi ay diyaarsanaysaa hubka khatarta ah ee nuclearka iyo waliba gantaalaha oo markaasi laga yaabo in ay gantaalaha qaaradaha iska goosha markaasi ku rido dalka Mareykanka si gaar ah waxa ay Kuuriyada Waqooyi markaasi ugu goodida ama markaasi ugu hanjabtaa mar walba Mareykanka in ay weerari karto ama weerari doonto jasiirada Guam oo dalka Mareykanka uu leeyahay isla markaasina sida ay imika cadaatay ay Waqooyiga Kuuriya si fudud u gaarsiin karto gantaalahan khatarta ah wadanka Mareykanku hadda kuma dhaco in uu isagu dagaalka ka horeeyo oo markaasi uu weeraro balse haddiiba ay dhacdo oo Waqooyiga Kuuriya ay rido gantaalkaasi isla markaana ku dhufato qayb ka mid ah dhulweynaha Mareykanka waxaa markaasi cadaanaysa in dagaalka markaasi seefta laga saari doono oo wadanka Mareykanku uu markaasi si toos ah u weerari doono markaasi Kuuriyada Waqooyi isagoo markaasi aan ogolaansho ka qaadinayn wadamadan imika hor jooga iyo waliba golaha amaanka oo marka dal la weerarayo markaasi laga qaato ogolaanshaha wadanka Mareykanka wuxuu sheegay in aanu ogolaansho u qaadan doonin dagaalka uu ku qaadayo markaasi Kuuriyada Waqooyi oo sidii dagaalkii Ciraaq oo kale oo aan markaasi golaha amaanka iyadoo ogolaansho laga haysan weerar lagu qaaday dalkaasi Ciraaq sidaasi si lamida uu weerari karo hadii uu khatar geliyo muwaadiniinta ama gobolada wadanka Mareykanka uu markaasi ku dhufan doono cabsi dhinaca kale waxaa jirta cabsi weyn oo markaasi laga qabo in markaasi colaadda u dhaxaysa wadamadani ay sababi karto in adduunweynaha uu ka qarxo dagaalkii saddexaad ee adduunka iyadoo markaasi wax badanna la sheego ama laga baqanayo in uu dagaalka saddexaad ee adduunku uu dhici doono sanadada soo socda ama tobanayaha sane ee soo socda waliba 2022 arrintaasi cabsi badan ayaa laga qabaa balse way adag tahay haddii uu markaasi labadan wadan ay isku dhuftaan in markaasi uu ay khatartu yaraato waxaana cad in khatar badan ay ka dhalan doonto oo dagaal wuxuu noqon doonaa labada dhinac ay hub nuclear ah isu adeegsadaan oo hubkaasi aanu markaasi joojin doonin Kuuriyada Waqooyi gaar ahaan madaxweynaha Kim Jong-un ee Kuuriyada Waqooyi oo hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi
oo markaasii adeegsan doono hubkaasina Mareykanka laftiisuna hadii hubkaasi loo adeegsado ee aanu isaga laftiisuna meesha ka saareynay uu hub nuclear adeegsan doono sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay hadii wadankiisa iyo shacabkiisa oo sidaan ognahay shacabka dalka Mareykanka waa shacabka loogu ilaalinta badan yahay ama markaasii dawladdoodu ay aad u ilaaliso ee in markaasii dhigooda la daadiyo sidoo kale abdii waxaan ognahay wadankan Mareykanka ma aha dal la dhayalsan karo hadii aynu isbarbarigno ee wadanka Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ee laba wadan oo markaas isku wada hame isku dhaw ma aha inkastoo labadooduba nuclear haystaan sida imka la sheegayo laakiinse waxa cad in wadanka Mareykanka uu yahay ama sida la ogyahay uu yahay wadanka ugu quwada weyn ee caalamka ee wadamada caalamka markaas ugu quwada weyn leh waxa uu inkastoo muddo ku qaadan karto inuu burburiyo ama markaas wadanka Kuuriyada Waqooyi uu cagta mariyo haddana biyo ka ban maayo oo Kuuriyada Waqooyi marka la eego waa wadan hadda quwadiisu hadda ay isku tubadacday oo ninkan dhalinyarada ah uu aad ku shaqeeyay dhinaca military ayay sidii uu horumarin lahaa laakiin sayis ma dhigan doono oo isaga laftiisu wax badan ayuu geysan doonaa gaar ahaan wax dhaawac weyn gaarsiin doonaa wadanka Kuuriyada Koonfureed oo isaga ay colaad weyn ka dhaxayso isla markaasina ay joogan Mareykanka iyo ciidamadiisu ay ku leeyihiin markaas saldhigyo waaweyn oo markaasi aad waxa ugu dhow ee waxa isugu dhow caasimada markaasi Kuuriyada Koonfureed iyo waliba dalka Waqooyiga Kuuriya oo isagu halkaas xataa gantaalaha dhaaridada dhaadheer leh oo loo isticmaalo iska daayo gantaalaha markaasi ama madaafiic lagu soo gano ay markaasii burburin karto caasimada Kuuriyada Koonfureed. Waayahay dabcan Mustafa aad baad u mahadsantahay waxaan la wada soconaa ama aynu ka wada dhareysanahay in geestooda wadamada Kuuriyada Koonfureed dalka China iyo Japan iyagu ay hortaageen ama aysan ogoleyn in la weeraro marnaba dalka Kuuriyada Waqooyi. Marka waa maxay sababta talo iyagu ay soo hortaageen arrinkaasi ama ay u diidayaan? Waa runta Cabdi Samad, sida aad sheegtay wadamada Kuuriyada Koonfureed, Japan iyo dalka China iyo waliba dalka Ruushka midna ma ogola in markaasi weerar uu ku qaado dalka Mareykanka Kuuriyada Waqooyi. Sababaha markaasi keenay in wadamadaasi ay diidaan taageerada ama suurtagalnimada in Mareykanka uu Kuuriyada Waqooyi weerar ku qaado waxa ay weeyahay khatarta ugu badan oo kasoo gaari karta oo wadamadani ma ogola in gacankan uu markaasi dagaal ka qarxo. Sidoo kale wadanka Ruushka ayaa iyo sidoo kale wadanka aan ilaahda madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo kan Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay mar ay khadka taleefanka ku wada hadleen oo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin kula hadlay waxa uu sheegay in Donald Trump uu ogolaaday in uu markaasi wada hadal la furo wadankan Waqooyiga Kuuriya. Inkastoo arrintaasi ay adag tahay sida ay markaasi suurtagal u noqon karto oo waxa uu sheegay madaxweynaha ama hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un in aanu Mareykanka la hadli doonin. Wayna adag tahay in cunaqabateynta laga qaado wadankan Kuuriyada Waqooyi oo cunaqabateyn ay saaran tahay. Balse haddii aynu soo noqono su'aashaadaas Kuuriyada Koonfureed marnaba waxa uu madaxweynahoodu sheegay in aanu ogolaan doonin marnaba in gacanka Kuuriyooyinka uu dagaal lagu soo qaado ama Mareykanka iyo ay isku dhacaan Kuuriyada Waqooyi marnaba aanu wadankiisu raalli ka ahay waa Kuuriyada Koonfureed. Sababtoo ah waxa uu og yahay in dhibaato weyn ay wadankiisa ka soo gaari doonto oo waxa uu og yahay in Kuuriyada Waqooyi ay markaba weerari doonto markaasi wadankiisa Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kale waxa aan xusid mudan in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo hadda sidaan sheegnay ogolaaday in uu la hadlo ama markaasi wada hadal uu la furo Kuuriyada Waqooyi. Hore ayuu arrintaasi isaga fogeeyey oo meesha uga saaray waxa uu sheegay inaanu marnaba aanay suurtagal ahayn in Kuuriyada Waqooyi uu la hadlo ama markaasi wadahadal wax lagu xaliyo. Inkastoo ay adag tahay in wadahadalladaasi ay noqdaan kuwa midhadhala ama markaasi aan rajo weyn laga qabin, haddana xaaladu inay degto markaasi si rajo weyn lagama qabo. Intaasna waxaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkan halkaad kala socoteena waa TVga Star. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid la mid ah isugu iman doonaan waxaan idin leenahay sidaasi iyo garabkiina.